subaxnimadii hore ee saaka waxaa degmada Dila soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbul mucaarid ka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ku xigeenka jagada madaxweyne mudane ambassador Maxamed oo Cali mas'uuliyiin culus oo ka tirsan xisbigaasi wafdigan ballaaran ayaa taageerayaal tiro badan ku soo dhaweeyeen duuleedka degmada Dila halkaas oo u soo galbiyeen magaalada madaxda gobolka Awdal ee Borama galbinka dib wafdiga ballaaran oo horkacayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa isku soo biyashubtay xaflad ballaaran oo maqaamkeygu sareeyo ka qabsantay hotel rais ee magaalada Borama xafladan ayaa intii ay socotay waxa ka muuqday bulshada qaybaha kala duwan waxa ugu horeyn ba halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbul mucaarid ka wadani mudane Cabdikariin Muuse Maal xubnihi ku soo biiray iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi dambeena waxa ayagna hadalada iska daba qaatay soona afmeere xafladaasi ku xigeenka jagada madaxweyne ambassador maxamed oo cali iyo gudoomiyaha xisbul mucaarid ka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro waxa lagu qabtay hool yar halka ku yaala hool yar qaada maantana waa hoolka magaalada ugu weyn magaalada goorma hool ugu weyna oo aanu nidiyo qaadi karaa oriya taga soo qaaday taageerayaashi isbiga wadani aad iyo aad intii soo qabanayay waa ugu hadlayaa waxaan rajaynayaa oo ilaahay ka baryayaa gobolada Awdal iyo Sarel midnimada dadka ku nool dhammaantood inay midnimadoodu ay ku dadaalaan dareemaya inaa wadani nabadihii inta badan waa qeyr aadiyad sameeyay sababtoo ah waxa weeye
وسميح محمد علمي تي في عالمي ستار مقالة بورما.